وعن داوده هلكن واوغال فيلمس كوسو دوادا ورك صباح قودبدا اد كو داوان دونتا انا waxaa kamida dawladda federaalka oo shaacisay in kiisa coronavirus ee Soomaaliya ay korodhaafeen 700 loo kiis istaraatiijiyad nooceed cusub yahay oo amniga Muqdisho loo diyaariyay ciidamada dawladda oo qabtay soo bandhigeen in qarax meeno shir qoolayay madaxweyne farmaajo fariin u diray suxufiyiinta Soomaaliyeed ala shabaab oo fagaaro ku toogtay in sabdoon uu ahaa Mareykanka dawladda Soomaaliya wafdi injineer ah u dirtay balad weyn iyo qaradaan ka soo yartay qoysaska Kenyaanka ah ee ku xanniman gudaha Soomaaliya qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka subax ee Ogaal Films fadlan daawade hadii aad nagu cusub tahay subscribe dheh riix ganbalalka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garoobay qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran. Dawladda federaalka ayaa shaacisay in kiisaska coronavirus ee Soomaaliya ay korodhaafeen 700 loo kiis. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 4 saac ee ugu dambeeyay guud ahaan dalka laga diiwaan geliyay 51 xaalad cusub oo ah cudurka coronavirus. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in hal qof oo cudurkan uu geeriyooday dalka, halka 10 qof oo ka mid ah dadkii uu ku dhacay cudurkan ay ka soo kabsadeen. Wasiirka caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuuzi Abikar Nuur ayaa cadeysay in 32 ka mid ah bukaanadana la diiwaan geliyay yihiin rag, halka 19 kalena ay yihiin haween. 32 ka mid ah bukaanadan cusub waxaa laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir oo ah gobolka kiisaska ugu badan ee Soomaaliya laga helayo, halka 2 qofna laga helay deegaanada Galmudug iyada oo 12 kiisna laga diiwaan geliyay deegaanada maamulka Puntland. 12 kiis ee Puntland ayaa ah tirada ugu badnayd ee afraad saac gudahood laga diiwaan geliyo maamulkaasi. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka ayaa hadda waxay gaartay 720 kiis, waxaana bogsatay 44 qof, halka 32 qofna ay u dhinteen cudurkan, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Istaraatiijiyad nooceed cusub yahay ayaa loo diyaariyay amniga magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in dhawaan laga bilaabi doono howlgallo guri-guri ah. Hadalkan waxaa shaaciyay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Banaadir isagoo sheegay in howlgalkan yahay mid amniga lagu xaqiijinayo. Gudoomiye Tuulax ayaa hoos ka xariiqay inay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa wax kasta oo keeni kara nabadgelyada oo hagaagsanaata. Kormeer ay sameeyeen ayuu waxa uu sheegay inay ku tageen degmooyinka qaar ee gobolka, isagoo soo kala ballan qaaday in degmooyin hor leh tagi doonaan si loo xaqiijiyo amniga gobolkan. Waxaana uu ballan qaaday gudoomiye Tuulax isamakaana wacad uu ku maray in amniga Muqdisho ay ka shaqeyn doonaan guri guri loo baari doono hooy kasta oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho ayaa barii dambe soo hagaagayay marka laga reebo dil qorshaysan oo ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolkan, taasoo inta badan la tooganayay dadka dilka geysanaya, iyadoo laamaha amniga hadda yihiin kuwa ka feejigan weeraro iyo sidoo kale dilal ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dawladdana waxa ay qabteen soo bandhigeen nin qarax miino shir qoolayay. Ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa howlgalo miino baaris ah waxay saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen dowladka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelada Hoose. Saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in intii ay howlgalka ku jireen ay gacanta ku dhigeen nin dhalinyaro ah oo miino ku aasayay wadada soo gasha deegaanka Janaale. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka dawladda ayaa warbaahinta u sheegay in shaqsiga la soo qabtay ay ku rajin doonaan maxkamadda ciidamada si loo mariyo ciqaabta miinada uu doonayay inuu dadka ku dhibaateeyo, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada milita